وزارة كالومايسيغا يغيرات كبادة سوماليا يا وحا يسو قبقبيساي غلاب عصوب اللوغو تلقلين ايكو كالومايستان كالومايستان سومالياد كواسو كجلابتا حيبا دالك سوماليا تو بركاس ايا وحا وسوحدي مدو اساقونا لغو سو قبقبي يي ماانتا مقالة مقدشو وريا يغا آمنا عثمان حسن ايا وربحين تاسي مقالة مقدشو نوغو صدرتاي tababarkani oo socday muddo laba maalin loona qabtay ganacsatada ka shaqeysata xirfada kaluunka ayaa waxaa lagu bixinayay casharo iyo baratiko lagu faa'iideynayay kaluumeysatada Soomaaliyeed qalab casri ah oo laga keenay dalka dibadiisa laguna wareejiyay wasaaradda kaluumeysiga iyo qiraadka badde ee dawladda Soomaaliya iyadoo ay bixinayeen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda kaluumeysiga iyo mas'uuliyiin ka socota hay'adda FAO oo Soomaaliya dhinacyo badan ka taageerta waxaana madasha tababarka loogu soo xiray xirfadleyda kaluumeysata ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyo qaybo matalaya bulshada waxaa madasha ka hadlay mid ka mid ah shaqaalihii tababarkani u socday isla markaasna matalayay ururka iskaashatada xirfadleyda kaluumeysatada Soomaaliyeed isagoo ku booriyay wasaaradda kaluumeysiga iyo qiraadka badda inay xoojiso tababarada iyo aqoon isweydaarsiga noocan oo kale ay siiso xirfadleyda kulli oo mahadnaqayna wasiirkeena maadaama oo hawshaas uu noo fududeeyay annagana aan rabno inaan ka dhidhino aan ku shaqeyno oo macnaha waxqabadkii haddii waxqabad lagu sameeyo waxaan rabaa adigana inaad shaqaysid wax soo saar aan lahaatid intaas loo baahayaa marka dadaalka inaan badino maadaama ay wasaaradda ay si fiican ay noola shaqeynayso oo tababaro iyo seminaaro iyo waxqabad iyo dooman iyo wax walbana la siinayo annagaa nalaga rabaa marka waxqabadkeen inaan la soo baxno haddii aan nahay kaluumeysatada Soomaaliyeed wasiirka wasaaradda kaluumeysiga iyo qiraadka badde ee dawladda Soomaaliya mudane maxamed cumar ceemo oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu xusay inuu socon doono tababarka noocan oo kale isagoo ku booriyay xirfadleyda inay xoojiyaan shaqadooda meeshaan waxa inuu yaalaa ee aanu ku gudu jirnay ilaa shalay ilaa iyo maanta aqoon isweydaarsigaasi ee ay soo diyaarisay wasaaradda kaluumeysiga ee qeyraadka badda iyo hay'adda FAO oo isa kaashaday oo u tafaxaytay in ay maanta ku sameeyaan shaqaalaha kaluumeysatada dadka ku shaqada leh iskaashatooyinka iyo cid kasta oo Soomaaliyeed ee doonaysa in ay ka kaluumeysato arrimaha badda in ay tayeeyaan ee ay dhisaan xaggooda shaqada capacity building ay ku sameeyaan waxaan leenahay hadduu Allaah awoodo ogolaado insha Allah tababarkani ma noqonayo ama seminaarkani mid kooban oo maanta ilaa iyo ku eg agabkan cusub ee gabaad ayaa ah mid gayiga Soomaaliya waqtigan ku cusub iyadoona ay ku faa'iideen ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqeysata xeebaha Soomaaliya kuwaasoo xirfado kala gedisan iyo tababaro xilligan ka helaya wasaaradda kaluumeysiga iyo qiraadka badda Aamina Cusmaan Xasan Somali Cable Muqdisho